wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa isbitaalka weyn ee magaalada Buurama soo gaarsiisay mishiinka dhaliya oksijiinta, kaasi oo maalmihii u dambeysay ay si weyn ugu baahnaayeen dadka ku nool gobolka Awdal ee u soo rito xanuunka COVID-19 oo dunida ku soo laba kacleeyay. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal Dr. Mustafa Muumin Muuse oo madashaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay mishiinkani wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland maamulka gobolka Awdal iyo sidoo kale cid kasta oo ka qayb qaadatay keenista mishiinkani. Waxaad u jeedaan oo maantayna soo gaaray oo runtii maalin salaasa ah wixii aan baahida weyn u qabnay oo ah ijiinkii oksijiin dhaliyaha ahaa. Waad ogtihiin oo muddaba baahi weyn ayaa ka taagnayd oo runtii hawsha oksijiinta ah. Waxaan aad iyo aad Ilaahay baa mahadle marka hore, waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo runtii isaguba in muddo ah hawl culus iska saaray sidii loo heli lahaa mishiinkaasi, sida uu ka dhawaajiyay agaasimaha hospitaalka weyn ee Buurama, madaxda kala duwan ee hospitaalka uu ka mid agaasimaha hospitaalka weyn ee Hargeysa Group Hospital iyo madaxda kale wasaaradda horumarinta caafimaadkaba. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa inayna soo gaarsiiyaan mishiinkaasi. Waxa kaloo aad iyo aad mahad aan uga celinaynaa guddoomiyaha gobolka oo culays weyn iska saaray baahida sidii haqabtirkeega loo gaari lahaa. Waa run waynu ognahay oksijiintu maanta qof kastaaba uu u baahan yahay, maaha keliya dadka xanuunkan u asiibo COVID-ku, laakiin baahi weyn baa loo qabaa qof kastoo caafimaad darro ay la soo daraysto. Xanuunadu COVID-ka un maaha, oksijiinta loo isticmaalaa. Haddaanu nahay bahda caafimaadka, oksijiintu waa lagama maarmaan. Waan arkaynaayo maanta alxamdulillah qof kastoo caafimaad qabaa sikinna ha noqotay oksijiin la'aanteed ma noolaan karo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inta hadhay, maadaama uyna soo gaaray inta hadhay sidii aynu u gaari lahayn inaan iskaga haqabtirno oon u ilaashanno ayaa muhiima. Waxaan gaar ugu mahadcelinayaa iyaduna oon iloobin guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka oo runtii isagu dhabarka u ritay inuu dhammaystirkeyga iyo haqabtirka baahi weyn aan u qabnay goobtii la dhigi lahaa dusha u ritay. Maantana aynu arkayna inay gebagabo tahay, berina haddii la yidhaahdo goobta la dhigayo ay tahay ayaan isagana u mahadcelinaynaa. Waxaanse leeyahay oo fariin halkan uga diraya shakhsiyaadka aan jeclaysanaynin annagu inay waxayna ogeyn fariimo ay ka dhigaan. Wax kasta oo loo baahan yahay, waxa ay ku qurux badan yahay inaad isdul taagto. Mas-uuliyiin maanta waa nahay, Ilaahay baa naga dhigay, marna ma qabna inaanannu bulshada si hagar la'aana mooyaane si habacsanaana inaan ugu shaqayno marnaba ma qabno inay xaqiiqa ka jirto. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa cid kastoo ka qayb qaadata dhibaatooyinka kala duwan ee runtii nagu gadaaman. Mishiinkani ayaa laga buuxin doonaa haamaha oksijiinta oo safar loo geli jiray si loogu baxnaaniyo dadka uu ku dhaco xanuunka COVID-19. Geesta kale, bulshada gobolka Awdal ayaa si weyn u soo dhaweeyay mishiinkani iyagoona uga mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Soomaaliland, magaalada Buurama.